بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داودي الكسر دوادا وروحي الدلك إدبادا إنغا سوغاري واد كدا ونيسان تيفيغا عالميغا يسوم نيوس إسلامار كان إذن كغا إيمانا يحرونتي سمغالة مقدشو وان إذن أخريو آنيغو عبدالقادر معلن عبدالله قدبادا وراركات كدا وندون تانا وحاكمي دا مدحوينها جمهورية دا فدرالك سوماليا أيا شير قدوميي shirki golaha amniga qaranka dalkeena Soomaaliya oo wajigiisa labaad uu ka soconayay magaalada Muqdisho golaha wasiirada Soomaaliland kulan kiishanaad ayaa maanta waxay ku yeesheen magaalada Hargeysa iyadoo shirkaasi uu gudoominayay madaxweynaha Soomaaliland Muuse Biixi Cabdi xubno ka tirsan wasiirada Puntland ayaa kormeer ku maraya qaar ka tirsan deegaanada gobolka mudug ee bartamaha dalkeena Soomaaliya. Iskuulka 15ka May ayaa dib u howlgelin lagu sameeyay iyadoo dib u howlgelintaasina ay ka wada qayb qaadanayaan safaaradda dalka Masar ay ku leedahay dalkeena Soomaaliya, wasaaradda waxbarashada dawladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka gobolka Banaadir. Daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qodobadii warka ugu doorka roona. Imikana u diyaar garoba warkiyo fidsan.